And wana nu hambalyeniya book fairka kamqabiyasha kisoka bgalayasha and marti sharafta runti adiyad ban ugu hambalyeniya daman and hafladan ama runti ifant kan aad ka quruxda badan leh aad ban idku hambalyeniya and waxaan filaya mowduuc aan ka hadlaya 10 minit uu ka badan yahay haduu iga raali noqdo xiriiriyo and uu ka badnaanaya magacaygana waad iga sheegay waxaan filayaa inaan ku noqonay biographygeega waad in badan kulli asxaabtu way sanqaanaa een waana waqti badan ku luminay taas oo professor baan ku talagalay inaan ku isticmaalo waxa la yiraahdaa een computerka een mowduucan ka hadlay waxa la yiraahdaa in la fahmo dowladnimada Afrika ee ka dambeysay gumeysiga iyo Soomaaliland khibrada ay u leedahay dowladnimada Afrika ee ka dambeysay gumeysiga ama dowladnimada ka dambeysay xilligii gumeysiga wax loo yaqaan post colonial state building marka waxa la xalliyada understanding the challenges that post colonial african state encountered somaliland experiences in its post colonial state building marka waxa ka hadlaya saddex qodob oo kala ah ee inaan eegno guud ahaan the state itself wuxuu yahay marka dawladnimada inaan wax ka taabano at the theoretical perspective qodobka labaad inaynu eegno briefly how the african state evolved maana sidee dawladda afrika lafteedu ku sameysantay qodobka saddexaad inaan eegno somaliland experiences and it on its post colonial state building marka saddexaas rabnaa inaan isku xidno sidee bay dawladnimadan dunidu ay ku timi sidee bay ku sameysantay ta afrika and hadaan ku horeeyo ta koobaad inta badan dunida laba kun soo waaweyn ayaa jira marka laga hadlayo dawladnimada oo runtii ay ku soo arooraan marka state-ka la soo urunayo mid waxa weyn dawladnimo xoog dadka lagu maamulayo ama wax loo yaqaan dawladnimadu inay awood iyadu leedahay sidee ku sameysantay markii hore midna waxa weeyaan in dadku sameeyaan wax la social contract oo iyagu ka timaado dawladnimadu dadka gudihiisa inay ka timaado weeyaan marka waa laba kun soo runtii waaweyn oo marka la sharaxayo dawladnimada runtii asal waa oo midna waxaa la ninka philosopherka loo yaqaan Max Weber midna waxaa loo yaqaan Hobbesian theory marka ta hore waxa la yiraahdaa dawladnimadu iyada waxay leedahay awood oo dhan iyada iska leh waxa la yiraahdaa monopoly of power or monopoly of the means of violence or legitimacy to decision making marka dawladnimada awood iska leh waxa aaminsan een philosopherka loo yaqaan Max Weber oo ahaa 1864-1920 een talabaadna waxa loo yaqaan Hobbesian ama waxa loo yaqaan social contract in dawladnimadu dadku ay sameystaan markaas labadaas runtii waa fikrada ay kala qabaan waxa kala jira Ibn Khaldun oo isna ahaa nin muslima oo philosopherka Islaamka oo isna ahaa 1832-1406 oo ka hadlay dawladnimo inay tahay wax leedo al-casabiya ama ka hadlay saddex jaranjaro ay leedahay dawladnimadu xilliga bilowga ee primitive systemka xilligan soo marnay oo kale dadku ay xilli primitive joogan xilli dadaal socdo generationka matqaana ay horumar sameeyeen iyo xilli ay burburaanba wuxuu marka u dambeysa marka haddaynu ka nimaadna taa aynu ka bilowno dawladnimada Afrika waxa inta badan la yiraahdaa waa capitalist wax ku bilaabmay nidaamka reer galbeedka qaabka uu sameysan yihiin een oo ah inuu jiro galaas in la kala sareeyo marka hadii kala dawladnimadu ma sameysan karto marka een macnaa dawladnimada Afrika ka jirta waa dawladnimo macnaa qaabka u dhisan waxa kale runtii dawladnimada Afrika ay ku saleysan tahay ama leegaya waxa loo yaqaan dhaqanka iyo diinta iyo qabiilka iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan waa wax xuseeya dawladnimada macnaa halkay ka jirto waxa la culture tradition clan ethnicity macnaa all those things waxay sameeyaan qaabka dawladnimadu ay u shaqeynayso markaas waxaa loo qaybiyay marka dhowr qaybood qaabka dawladnimada Afrika u sameysantay qaybta koobaad waxa la yiraahdaa waa pre-colonial balaayada marka Afrika waxba kama jirin marka macnaa pre-colonial marka la leeyahay Afrika waxa iska ahayn dad iska nool oo wax alaal wax system ma lahayn dadku way iska noolaayeen bulshooyin dhulkooda ku nool bay ahaayeen een marka waxa ay wixii qarnigii 19aad ka horeeyay wixii qarnigii 19aad loo gaaray waxa dhacay in
ay imaado colonialku inay yimaadaan Afrika oo runtii ay sameeyaan system sameeyaan. Qaybta saddexaadna waxa weeye xilligii dagaalkii qaboobaha uu socday ee Cold War, maxaa la yiraahdaa dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, xilliga u dambeeya waxa loo yaqaanaa neoliberal ama xilligii dimuqraadiyadda iyo systemka Afrika uu isbedelay. Marka laga hadlayo dowladnimada Afrika, waxa la yiraahdaa sideed qodobo badan baa aasaas u ah dhibaatooyinka haysta marka, oo waa kuwan rabna caawina marka inaan eegno. Marka sideed qodobaan ka soo qaadanaa dhibaatooyinka haysta Afrika in dowladnimo ka samaysanto, ta koowaad waxaa la yidhaahdaa gumaysigu siduu uga macnaha legacy-ga gumaysiga marka colonial legacy of African partition, Afrika in la qeybiyey oo marka loo sameeyo xuduudo iyo maxaa la yiraa qaybo kala diduwan. Qaybta labaadna waxa weeyaan dagaalkii maxaa la yidhaahdaa Cold War-ka xilliguu socday Afrika ayay xornimada markaa heshay. Marka xilli ay quwado waaweyn hirdimayaan oo ku hirdamayaan nidaamka dunida ayaa Afrika la siiyey xornimada markaa. Qaybta saddexaad, in nidaamka dowladnimada Afrika ay u kortay nidaam loo yaqaano aan dimuqraadi ahayn oo runtii dictatorship iyo u badan nidaam aan dimuqraadi ahayn oo furfurnayn. Qaybta afraad, waxaa Afrika markaa iyadana daashaday dagaalo wax loo yaqaano in qabiiladu ama waxa loo yaqaano ethnicity-gu inay islaayaan. Qaybta shanaad, waxaa dhibaatada haysta waxa weeyaan buffer-ti wax loo yaqaano fakhri iyo xaalad dhaqaale iyo dadku ka tahriibay Yurub iyo aadaya meelaha kale ama dadku inay ka tagaan oo ay ka baxaan Afrika. Qaybta lixaad waxa weeyaan in waxa loo yaqaano dhaqanka ay dadku lahaayeen iyo diinta systemkii wixii markii hore jiray iyo waxa loo yaqaano nidaamka dowladnimada casriga ama modern state-ku inay iska hor imanayaan oo isku hayaan conflicts. Inay conflict isku hayaan. Marka jiritaankii bulshada iyo waxay ahaan jireen iyo qaabkay u noolaayeen ayaa waxaa ka horyimay markaa nidaamkii casriga ahaa ee dowladnimada ay gumaysigu markaa inooga tagay. Waxaa kale Afrika ku jirta laba dabin oo waaweyn, waxaa loo yaqaanaa dabinka deeqaha, in deeqa la siiyo aid ay qaadato oo hadii goorna la caawiyo la yiraahdo dowladda Afrika waa la caawinayaa, iyo dabinka deymaha waxa loo yaqaano. Marka waa laba dabin oo waaweyn, weliga waa lagu caawin, waxa noqonaysa qof baahan oo la caawiyo. Qaybta kalena waa deyn, markaasi tan jaynaho kale oo dhab trouble la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin from those mataqaanaa problems, waxay markaa ay wadamada soo koriya marka waxay ku abuureen dhibaatooyin fara badan oo humanitarian catastrophic uu ka mid yahay ama humanitarian issues hadiyo goor, immigration, environmental degradation, pandemic, transnational terrorism. There are markaas many problems markaa in dowladnimada Afrika markaa ay la kulanto, waayo qodobadan hore aan soo xusnay ayaa runtii qayb weyn ka ah inay dhibaatooyinka la kulmaan. Intii ka dambeysay 11 September waxaa dhacay waxa la yiraahdo securitization ama amniga ayaa waxay ku shiftay garowday maxaa la yiraahdaa siyaasadda dunidu xagga amniga. Marka taas waxay keentay in waxyaabo badan runtii Afrika ay dhibaatooyin fara badan oo kale ay ku sii keento oo ay dhibaatooyin badan la kulmaan. Haddaynu markaa u nimaadno ta Soomaalida, the Somali state siduu ku bilaabmay iyo intayna Soomaaliland u tagin, waxaa dhacay waxa la yiraahdo European Somali Partition. European Somali Partition oo aan macniisu yahay dhulka Soomaalida waa la qeybiyey markaa. Waxaa loo qeybiyey Somaliland British Protectorate, Italian Somalia, French Somaliland, Ethiopian Somaliland and Northern Frontier Kenya District of Kenya oo loo yaqaano NFD. Marka Soomaalida shan baa loo qeybiyey markaa, shantaba marka waxaa loo sameeyey xuduudo, qolaba meelba markaa loo gooyey. Marka partitionka lagu sameeyey ama markaas partitionka markaa lagu sameeyey Soomaalida wuxuu keenay markaa inay dadka Soomaalidu sameeyaan wax la yiraahdo nationalism, oo Somali nationalism markaa inuu bilaabmo, in dadku Soomaalida la isku soo celiyo oo dadku isku yimaadaan. Marka runtii ay dadka reer Soomaalilanda qaybta weyn ka ahaayeen. Marka Soomaalilanda haddaan teeda markaa u nimaadno oo qodobka ugu dambeeya ahaa oo aan ka booday qaybta dhexe, in Soomaaliland markaa iyada Protectorate la yiraahdo, Soomaaliland British Protectorate la aasaasay oo lagu aasaasay markaas xeerar saddex xeer oo ah xeerka Ethiopia lala galay iyo lala galay Frenchka iyo Talyaaniga markaa lala galay. Marka dadka inta badan xagga Soomaaliland jooga waxay doonayeen in dadka Soomaalidu isku yimaadaan ama la abuuro waxa la yiraahdo Soomaalida oo dhan isku tagtay runtii, oo la sameeyo waxa la yiraahdo Greater Somali Republic.
and Somalia iyadu waxa la siiyay trustship ama UN ka ayaa 10 sano maamulay marka iyagu marka way naga duwanaayeen xaaladood intii dambe dhan and marka laga hadlay isu tageenii ama la isku yimaado dad farabadan oo international scholars ah waxay qabaan in qaabkii la isugu tagay runtii aan la bislaynin oo wax bisilo sharci iyo nidaam ahaanba u bisilaynahayn inagoo 7 sano joognay ingiriis la joognay iyagoo 7 sano talyaani la joogay mar la suukan keenay marka wax la diyaariyay maaha oo runtii shuruucda iyo nidaamka iyagu luqada talyaani ku hadlayeen inagoo ingiriis ban ku hadlaynay marka runtii aad baynu kala duwaneen nidaamkeena dhan and marka waxa la sameeyay nidaam leedahay parliamentarian unitary democratic and parliamentarian state taas marka waxa kanta runtii maadaama in labadan system ay iska leeyeen marka inaan heshiiskiina fiicnaan oo aan la gelin heshiis fiican runtii oo horumari kara and marka laga bilaabo 19 and waxa ka dhashay marka taas inay burbur dhaco oo dagaal yimaadaan runtii oo xilligi 1981 laga soo bilaabo in dagaal badan yimaadeen iyo dhibaatooyin badan runtii ay ka dhaceen dowladnimada xilligaas ee 1960 ilaa 1991 kii u dhaxaysay in runtii dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen and innaga marka Soomaali system wuxuu ku fadhiyay ugu weynaa charterkii lagu sameeyay Boorame 1993 marka waxii aan markii hore ka soo hadlayay een hoobasiyan mataqaana waxa loo yaqaan social contract in dadku inta meel isugu yimaadaan wax ku heshiyaan marka dadoste Boorame charter waxa loo yaqaan charterkii halkan markaa lagu sameeyay 1993 oo markii dambe lagu sameeyay maxaa leedahay waxa loo yaqaan constitution een lagu sameeyay iyo in la sameeyo system aan marka UN ku isagu marka waxba ka sameeynin marka and experiences kana marka waxayna caawiyay experiences ka hore soo marnay runtii xilliga ingiriiska iyo xilliga Soomaaliya iyo xilliga dagaalada ayaa caawiyay Soomaaliya runtii in marka la sameeyo system ee ka kooban dhaqankeena iyo system marka ka kooban nidaamka casriga ee dawladnimada ee runtii waxyaabaha een aan oran karno waxaan sameeyay waxa kamid wax loo yaqaan multi party system ama nidaamka xisbiyada badan oo dabada ku haya nidaamka dawladnimada casriga wax loo yaqaan een oo runtii markii ay nidaamka sameeyney ama nidaamka soo wali jiray inoo shaqeynayo in runtii caqabadana ay jiraan oo aan xagga dambe ka sheegi doono marka runtii hadaan ku soo gunaanado challenges ka markaas iyada wax farabadan xagga dawladnimada ka sameeyney challenge ka inagoo riim waxa kamid ko een nidaamka modern state ka iyo qabiilka iyo dhaqanka iyo diinta inay isku sameeyeen caqabado marka oo nidaam inuu dadkeenu 100% waa islaam dhaqanna wana haysana dhinacna wax rabnaa inaan sameeyno wax loo yaqaan modern state markaas saddexdaas marka way isku hor yimaadeen socially legally economically and politically afarta qaybood way isku hor yimaadeen marka runtii waa waxyaabaha runtii badan dadku ay fahansanayn u fahansanayn laakiin waxyaabaha runtii badan aynu ka hadlayno qodobka labaad wuxuu noqday nidaamka qabiilka ama clan system ku inuu noqday caqabad ku noqday koritaanka dawladnimada iyo institutioniska oo marka runtii uu qabiilku noqday wax awood hadii goor weyn leh qodobka saddexaad waxa weeyaan in la reconcile garay waxa loo yaqaan multi party political system and power sharing in xisbiya badan la yeesho doorasho free loo tartamo iyo in la qaybsado xilalka marka ama gobol lagu qaybiyo ama qabiil lagu qaybiyo whatever marka taas waxa isu keentay caqabad waayo nidaamka xisbiyada badan inta badan ma een wadamo badan oo qaatay qaarkood waxay qaateen waxa loo yaqaan concessional bay qaateen way naga duwan yihiin marka concessional waxa weeyaan in la eego dadka bay'ada ku noolsay wax u qaybin si loo qaybinayo laakiin ugu taamayna qaadan inagu waxaan qaadan nidaam furan oo maxaa la yiraahdaa een aan concessional ahayn ee ah participatory democracy taas marka waxa keentay een inay marka iyadoo xisbiya badan loo tartamayo cod badan la bixinayo marka in dad badan isluugaan ama ay leeyihiin qaabka powerka loo share gareynayo wax badan baa ka dhiman marka waa meelaha iska hor yimaadeen modern state-ka iyo qabiilku marka oo iska hor yimaadeen marka waa soo koobay marka aad doon maasantiin.